aagani waxa maamula laba libaax oo walaalaha labada midna malaha qoys kale oo ahayn walaalkii tanina waxay u sahlaysaa inay haadaan qaar isku tirsan oo aad iyo aad u xoog badan libaaxu haddii uu 5 sano gaadho waa xilligii uu samaysan lahaa qoys isaga u gaara kuwaasoo isagu uu inta badan ka noqdo madax labadan walaalahay waqti badan way soo wada qaateen haatanna waxaa la marayaa waqtigii uu mid kasta waajihi lahaa nolol isaga u gaara labadan aar ee walaalahay waxay maamulaan dhul aad iyo aad u badan 20 mayl oo isku wareega ayaa ay maamulaan mid ka mida labada walaalaha ayaa maanta wuxuu si kadis u helay mid dhadig oo ka soo luntay gruub kale oo libaaxya hadday mid dhadigi soo gashay meesha waxaa soo aftirmaya xidhiidhkii labada walaala ahaa mid walibana wuxuu waajahayaa nolol hore aan u arag iyo khibrad cusub taasoo uu keligii ku waajahayo labadii aar ee walaala ahaa waxaa soo aftirmaya xidhiidhkoodii mid ka midna wuxuu waajahayaa nolol cusub oo aan hore u arag oo kalinima taasoo khibraddiisu ay ka u tahay maanta waa markiisii koobaad ee walaalkii ka tago mana garanayo nolosha kalinimada wuxuu kala kulmi doono balse dhulka iyo territory iyo xuduuddu way ka dhaxaynaysaa mid walbana xaggu doona ayuu isaga gooshayaa waxa uu ka tegay walaalkii isagoo waajahaya mustaqbal aan u garan ahayn waxa uu kala kulmi doono maalintii walaalkii ka tegay galabnimadeedii cirku waxay soo qabsaday daruuro aad iyo aad u madow dabaylina way bilaabatay halkani waxaa degan oo aagga ka dhow raxan dhurwaaya taas oo inta badan ay ka maqan yihiin kuwii qaangaadhka marka laga reebo Senegal oo iyadu midkeeda yar ay dhashay inta badan waqti la qaadata balse waxba ku soo socda waxaana u soo dhukusaya aar libaaxa oo aad iyo aad u xoog badan kaasoo iyaga geedaha isugu soo qarinaya dooga Senegal war ma hayso balse masiiba ayaa soo wajahday toban talaabo wax ka yaraya u jira libaaxu warna kama hayaan Senegal waxay ka aragtay toban talaabo wax ka yar waanay baxsatay nafteeda ay la carartay mid kasta halkii ku baagnayd ayaa u cararay balse laba yar yaro kamid ah ayaa iyagu daahay isla mararkiiba mid ayuu dilay Senegal waxay dirtay qeyladhaan qoyska xubnihii kale ayay qeyladhaan u dirtay mar kale ayaa umiciya xoog badan leh isugu geeyay libaaxa khatarta badan leh inta badan cunto ahaan uma dilo dhurwaaga wax yar kadib waxaa soo gaadhay qoyska intii kale waxaa isku wada yimid dhammaan qoyskii dhurwaaga ahaa waxaanay ogaadeen inay halkani masiibo ka jirto balse kuma soo dhacayaan halka uu libaaxu taagan yahay balse libaaxa laftiisu waxa uu isbidayaa lahaanshaha dhulkan
dhibaato ayaa jirta kana dambaysay waalidani libaaxu waxa uu sheeganayaa dhulkani waana aag isagu maamulo hadii uu ku kaato dhulka sidoo kale uu ciyo libaaxu waxay ka dhigan tahay inuu isagu dhulkani maamulo oo ka taliyo inta badan libaaxu dhulka uu ka taliyo laguma noolaan karo kumana noolaan karaan xayawaanada kale ee uu ka midka yahay dhulwaagu harimacadka iyo shabeelku inta badan dilka waraabayaasha ama dhulwaaga waxaa lagu qiyaasaa 60% inuu geysto bahalka loo yaqaano libaaxu kadib tagistii libaaxa ayay u soo yaaceen bal meesha waxa ka dhacay iyo inay bad qabaan dhalaha intii kale kani waa u dhintay mana uusan badbaadin balse intii kale ayaa la hubinaya waxaa la hubinayaa dhalaha intii kale isneega lafteedu warwar kuma yaraa oo waxay eegaysaa bal markeedii yaraa inuu nool yahay isneegaal iyo dhasheedu midba midka kale ayuu hubinayaa badqabkiisa mid ka mida dhurwaaga dhadigaha ayaa waxay dultaagan tahay dhasheedii la dilay ee maanta libaaxu salfaday tanina waxay ka dhigan tahay inaan uu soo noqon ahayn dhasheedu sidaasina ku galbatay oo ku dhimatay si kastaba ha ahaatee waxay soo qaaday neefkii yaraa ee uu dilay libaaxu balse dhurwaagu wuxuu xayawaanada kale kaga duwan yahay midkii dhintaa wuxuu cunto u noqdaa kuwa kale tanina waa arrinta argagaxa leh ee ay bilowday inay cunto cunugiyada ka dhintay ee uu libaaxu salfaday marka laga hadlayo dhurwaaga ama bahalka loo yaqaano waraabuhu waxa uu halis ku qabaa xagga cuntada waa xayawaanada raqda xataa lafaha ruga waana sababta inta badan libaaxu ku dilo marka uu ku qabsado raqdiisa ku nagaanshiyaha godka ay dhaluhu joogaan iyo wakhti la qaadashada dhalaha yaryar ee markaasi soo koraya kama sinna dhurwaagu balse isneegal iyadu wakhtiga ugu badan waxay ku qaadataa godka ay dhaluhu ku nool yihiin tanina waxay ka turjumaysaa inay ka dhal jeceshahay waxaana haatan soo waajahay ramxaddii eebbe waana roob afar maalmood ayaa ka soo wareegtay maalintii uu soo weeraray libaax sneegal waa ay ka guurtay qoyskii kale dhurwaag ahaa waxaanay god gaara u samaysay iyadiiyo xabadii dhow dhurwaag ahayd ee ay dhashay kani waa mid aad iyo aad u yar waxaanu haatan jiraa muddo 3 wiig oo keliya waxaanay wakhtigeeda ugu badan la qaadataa isaga balse dhibka jira waxa uu yahay muddo 8-4 saacadood ah waxba maanay cunin haatanna waxay u diyaar garoobaysaa inay u cunto doonato ama ay u qaraab tagto dhasheeda yar waxay mooday inuu seexday waanay u dabada uga soo baxday godkii oo waxay doonaysaa inay qaraab tagto balse waa mid aad iyo aad u madax adag waaw ka daba yeedhaya